soo gudbiyay iyo warqadii soo gudbisay baa khilaaf nooga muuqday. Dabeetana shirgudoonkii golahanu ku celinoo waxaa meeday labada isu soo waafajiyay. Dee halkaasa aniga iigu dambeysay waxaa lay leeyahay warqad baa soo noqotay, dee warqadda weli baan aragaano. Gudoomiyeaanu ka wada hadalnay, waxaanu ka wada hadlay wanaagiyo wixii laba gudoomiye laba golo baarlimaan ka wada hadlay. Mayagu waaryaara waa nimanka waxaa walaaqaysaan garan maaye. Xeerku labada gole waa u kala gudba. Haddii wixii aanu dhiri ay ku qanci waayeen de iyaga u bannaan tahay markaa inay go-aan dambe ka gaadhaan, halkaana anigu u dhaafi maayo. Adeer, waxaan ku yidhi annaga sharci qaran oo wax lagu wanaajinayo dib u dhigiisu waa nama qabato dib bay u dhigaysa. Nama qabataan kuleh dib bay u dhigayaan. Annagu waxaan isnaahnaa wax wanaajiya, welina waxaanu qabnaa inaanu wax wanaajinayni. Sii golihii kalaan ka sugaynaa aan aragno, laakiin idinku duqlaalinta iga daaya mugta ku walaaqaysa.